gobaata ay lagu barbaarshay gudaha hoobiyo iyo dhulkeen barti guraceel ku taalay ina tahay gaari doona goonweeye ciidan qiray wah wah walle gabar galmudu ku dhalatay in badan waa la amaan waa hees lagu maamusay mid kamid hablihii galmudu ee halyeeyada soo saara hoobiyo iyo guraceel buhaygoodi yahay magaceedu waa Fatuma Fatoosh waa dadkii waa hore ka cid galay arriga Mareykanka Fatuma Fatoosh waxay ka mid tahay hablaha ugu firfircoon Soomaalida gobolka Minnesota iyadoo ka hirgelisay ganacsiyo taabagal abwaan xamsi xadaan oo u fiirsaday Fatuma wax qabadkeeda iyo hor u kaceeda in suugaan lagu sheego mooyaane aan hadal caadi ah lagu cabiri karin ayaa measurement iyo miisaanka midaha u qaatay markaas uu yiri xilqaad iyo garasho suuban hubqaad iyo gudasho toosan adaa karti badan gudoomay Fatoosh adaa garaadka gabdhaha kulligood ku dhaafay heesta uu xasuulinkeeda mariyay alfanaan qamar suugaani erayada abwaan xamsi xadaan waa cabdiaskar oo idiin leh ina bixiya xeebta hobiyo iyo bilicda baddeenna aan beryo ku nagaan Hello, now I'm kind of good shot. I thought, got a
Gabdah aku libur, ku dah fayi.